Nevatani is a desiccant, Nevatani a lover, Nevatani a cruel, Nevatan cigarette a woman. Wargelin muhiim ah daawadayaal telefishanka SBC waxa uu kugu bishaareynayaa inuu bilaabayo diiwaangelinta iyo bilaabitaanka hawlaha tartanka kadiska Ramadaanka oo sanad walba ay qabato SBC. Haddaba hadii aad danaynaysaa ka qaybgalka tartanka xaafadaha kadiska Ramadaanka SBC, iska diiwaangeli SBC si xaafadaada ugu mid noqoto tartamayaasha xaafadaha ee deegaanada Puntland oo tartanka sanad walba aan qabanno. Si fudud waxaad xaafadaada iyo gudiga lagala xiriirayo u keeni kartaa warbaahinta SBC xarunteeda magaalada Buusaaso. Ama noogu soo dir emailka shaashadda ku qoran. Kadiska Ramadaanku waa barnaamij aqooneed oo loogu talagalay in garaadka aqooneed ee dhalinta kor loogu qaado isla markaasna ay bulshadu isku dhexgalaan.